arrinkan soomaaliya iyo dadka kan reer soomaaliya 30 sanadood aynu waddanka ku xanaaneynaynay iyo arrinka doolaal labada arrin uun baan ka hadlayaa. Arrinka doolaal sida ogtihiinba odayaal baa ka hadlay mugiyo miisaan leh oo maxay dhahdaayay cuqaashii iyo waxgaradkii ardaaga uu ka soo jeedo doolaal ka soo jeeda kuwaasoo raalligelinna bixiyey waxyaabihii dhimanna yidhi maxay dhahday waan doonaynaa waan ka daba tegaynaa labada arrin baan ka hadli doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Insha allah aan ku horeeya soomaaliya. Soomaaliya iyo Soomaaliland markii ugu horreysay ee ay kulmeen waxay ahayd lixdankii oo iyadoo soomaaliyana ay gacanta ku haysay dowladdii la oran jiray Talyaanigu, Soomaaliland ay gacanta ku haysay dowladdii la oran jiray Ingiriisku. Markii uu Ingiriisku Soomaaliland xorriyadiisa siiyay ee uu ka baxay oo Soomaaliland ay yiri dowlad ha noqoto, waxaynu ognahay in ay Soomaaliland diiday dowladnimo inay noqoto iyadoo ay markaa u arkayeen dad ay walaal yihiin oo Soomaaliya ah inay la midoobaan ee aanay keligeed dowlad noqon. Waxaynu ognahay Soomaaliland inay calankii Soomaaliland ee halkan ka qaadatay ay qaaday oo ay geysay xamar iyada oo ku macsuuntay dadka Soomaaliyeed oo ay markaa Soomaaliland u arkaysay dad walaalahooda. Waxaynu ognahay midowgii Soomaaliland keentay ee hadda Soomaaliland ay dowladnimadii iskeed ay u qaadatay iska daysay oo ay ku doorsatay inay Soomaali weyn la midowdo, waxaynu ognahay halkii ay martay. Soomaaliland markaa waxay u arkaysay ay markaa ciyaareysay fursad qaali ah, fursadaasoo ah inay Soomaali oo dhan isu keento. Taasi waxay inoo keentay in ay Soomaaliya xukunkii gacanta u gelisay kuwa macan gaga, kuwa orgoba, kuwa dadqalatooyina ay Soomaalidu xukunkii u gacan gelisay oo ay meel dalalowsina kuwa arxan aan lahayn oo u hogaaminaya siyaad barre ay xukunkii dalka Soomaali weyn qabsadeen. Wixii laga dhaxlay baynu ogeyn. Reer Soomaaliland xorriyadda ku soo tabcay oo keenay oo mideeyay Soomaali ayaa waxa dib ugu soo noqday cawaaqib xumo ay reer Soomaaliland ay maxay dhahdaayay ay dhibaatooyin aad u fara badan ay kala kulmeen. Markaa taasi waxay horta markhaati u tahay cidda Soomaalinimadu ay dhab ka tahay maxay lahay muxubada kalgacalka Soomaalinimadu ay dhab ka tahay ay tahay ummadda reer Soomaaliland oo ah ummadda Soomaali si kasta marka loo eego ugu xalaalsan, ugu gobsan, ugu maxaan ilaahdaayay fikir iyo aqoon badan, sababtoo ah reer Soomaali haddii markaa Talyaani ka qaadan lahaayeen xornimada inta calanka soo qaadeen ma suurtowdeen inay hargeysa keenaan. Laakiin reer Soomaaliland waxaa suurtowday inay calankii Soomaaliland intay qaadeen xamar geeyaan. Dhibaatadaynu ogeyna waynu dhaxlay. Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi waxaa dhacay halgan dheer oo naf iyo dhiigba loo huray in lagu burburiyey kuwii macan gagahaa ee talada dalalowsinka ka qabsaday in arxda laga jibiyo oo ay taana ay hormuud u ahayd reer Soomaaliland ayaynu ognahay oo markhaatiya oo shalay ahayd oo ay cid walba oo Soomaaliyeed ogta. Taasi markay dhacday xukunkii la jabiyey, arxda laga jabiyey, la burburiyey, jabhadii ugu horreeyay ee halgankan bilaabayna ay ahaayeen reer Soomaaliland, waxaynu ognahay reer Soomaaliya markii kala go'aasi dhacay ee reer Soomaaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay iyadoo aan baryin ee awood kula soo noqotay inay Soomaaliland markaana mar laba tashatay. Oo maxay ku tashatay? Waxay Soomaaliland ku tashatay in aan xitaa kuwii Soomaaliland ahaa ee ka qayb qaatay dilkii iyo dhacii iyo burburkii Soomaaliland loo geystay aan laga aargudan ee la casiyey, laakiin maxaa lagu doorsaday oo magdhow loo qaatay inay Soomaaliland ahaato nabadgelyo dowlad ah oo iyadu ismaamulaysa.
taasi way hirgashay 2019kii baa lagu dhawaaqay hay-adihii dawliga ahaa oo dhan baa lagu tabcay oo la sameeyey hubka dhigis baa la sameeyey reer Soomaaliland waxay yegyeeleen qaran haddeer idiin muuqanaya oo caalamka oo dhan ka muuqanaya oo weliba aad u muuqanaya oo ifaya ayay reer Soomaaliland taladoodii ku samaysteen marka Soomaaliya xaggii Soomaaliya maxaa dhacay waxa dhacay waynu ognahay macaluushii ugu xumad inay 91 dhacdaynu ognahay inay dagaal sokeeyay gudahooda iska dileen baynu ognahay halkii ay Soomaaliland iyadu qaranimo dooratay ee wixii hoose ay iska masaxday iyagu wixii hoose ayay ku noqdeen oo reere isu dileen oo qabaail bay isu dishay Soomaaliya oo macaluushii iyo dhibaatadii ka dhacday baynu ognahay reer Soomaaliya markay qabnimadooda meel dhigteen waxay arkeen reer Soomaaliya oo qaxa oo macaluulaya oo yaacaya ayaa reer Soomaaliyana haddana soo galay kuwii shalina la dagaalamayey kuwii shalina laynayey kuwii shalina bililiqaysanayey kuwii shalay aan waxba noola harin ee isu kaaya raacay ee Soomaali inteedii kala ahayd iyagoo qaxaya ayay noo yimaadeen haddana bal hadda eeg kuwii oo yaacaya kuwii oo qaxaya ayaanu haddana maatadii u qabannay kamaanaan aargoosan Soomaaliland markaa way yeeli karisay kuwa u soo galay inay layso inay dagaal ku qaado inay ilaa iyo Muqdisho socoto inay aargoosato Soomaaliland markaa way yeeli karisay laakiin waxaa lagu doorsaday qarannimo iyo walaalnimo labaad oo Soomaali loo doonay oo ah in iyaga la gacan qabto oo gacmaal qabto waxaynu ognahay qaxii iyo dhibaatadii ilaa Kismaayo ilaa iyo Boosaaso soo qaxay in Soomaaliland gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweysay oo ay dhulkayagii burburay kuwii dhulkayaga burburiyey ayaa dhulkii ay burburiyeen aanu ku soo dhaweynay oo aanu ku xanaanaynay oo ay shaqooyin ka heleen oo ay isku dhaleen oo ay isku guursadeen oo 30 sano lagu xanaanaynay 30 sannadood ayaa waxaa la xanaanaynayay dadkii 30 sano aanu la dagaalamin ee reer Soomaaliland la dagaalamay ee reer Soomaaliland laynayay ayaa reer Soomaaliland haddana aqoontooda iyo maskaxdooda waxay ka keeneen inay kuwaa soo dhaweeyaan oo ay ka aargoosane ay xamastooda iyo ubuxdooda ay Soomaaliland ku soo dhaweeyaan welcome to Soomaaliland ayaa Soomaaliya mar labaad nidhi mar labaad baanu soo dhaweyn sidaa markay tahay 30 sano ayaa maanta dadka kani reer Soomaaliya Soomaaliland degan yihiin cidi lamay xisaabtamin oo cidi may xumaynin oo cidi sidaa umay eegin oo cidi maxay lahaa xitaa hadal dadka reer Soomaaliland waa dad gobe waa dad nasab nasab haddaad maqasho waa reer Soomaaliland Soomaalida nasabkeedu waa reer Soomaaliland weeyaan qof kastaa wuu ogyahay oo Soomaali dadkii caynka ahaa hal maalin il qalloocdo laguma eegin lama tuqan tuqayn xitaa hadal dhiifa laguma odhan sidii bay dadkaasi ku daaqayeen haddeer iyo dan markay haddeer timi dowladda reer Soomaaliland iyo hoggaamiyeyaasheed madaxweynaheed iyo wasiiradeed iyo waxgaradkeed way garanayeen reer Soomaaliya inaan ogolaanshan la siiyo waa la garan karay laakiin waxyaabaha la xeerinayo ee la eegayay waa tii hore ee Soomaaliyeed ee aan isu keenay adaxda lagaga shabay oo kale ayaa maanta muuqanaysa maanta dalkayagii markay amni xumo keeneen horta marka hore amni xumada marka aan la gaarin dadka intaas oo samafala sameeyey 30 sannadood ummadda hayay maanta hadday yidhaahaan adeerayaalow imaadeerayaalow qun yar dalkiinii nabadgelyo ka dhigta oo qabta maxay tahay ma dhibaata ma waxyeelaa mise waa waxtar 30 sano ku ururinayo oo xanastaada hayay haddaan ku urin maanta nabadgelyo waa layi kaa soo raacay waynu isnaqaana waa la isdabeecad yaqaana waa la is-arag yaqaana qaar baa waxay ku leeyihiin isku diin baynu noo isku dad baynu noo isku dhaqan baynu noo isku cayn kanaynu nahay waar waxba ma nihin isku diin ma nihin haddaynu isku diin nahay diinta daacad baa la doonayaa in laga sheego oo halka aad degan tahay ee ku soo dhaweysa inaad adan khiyaamayn baa la doonayaa isku diin waa nahay waar run laakiin aynu si fiican ugu dhaqan isku dhaqan ma nihin isku af ma nihin isma af naqaano afka markii xaggaa naloo soo raray aanu xaggaa idinku nimi maanu afka idin barnay waxa weeyaan waxyaabo badan baynu ku kala duwanay maanta miyaanu istaahilaa marka aanu idhi waddankiinii 30 sannadood yahaynay inaa waddankiinii qabataan maanta miyaanu istaahilaa maxaan idhaahdaayey waana la soo saaray waana la boobay wacaynkana lagu sameeyey waxaa miyaanu istaahilaa maanta maya xaasha kalla
دكان ما هدد وحبابا دكان ما هدد دكا دولميانا ما هددكن إن شاء الله تعالى إن تاين تسان كودين يا وسير كاتيما جودها يوفتي جيس آد بانوهم بليانا يا هل جي ويان محمد كاهن أحمد وسير كاتيما جودها إنك بيد بك هذي إلها إنا محمد كاهن بعين كان صميريا محمد كاهن واكيب بيد بكو واكيب بيد بكو حري ويان إن شاء الله تعالى إن أنت وحنا نقول جود بيا دولار إن أنت سوال الدمي وضياشي عقاشي سوى هو كهذي حال مريم بيكب حيا وحي قدر فيها كب حيسا يساقا وحي حقوق أولي هنا إن له لو وواجب ويفي عن تهي إن ضياشنا عاد بنو هم بليين يا ضياش عاد بنو سود وين يا إن سودان كي جود إيه سلم دونا كل وو مغنا مال بكو مغنا يساقونا كل محايل هاي وإيمان دونا هاوش وكسو غيب قري دونا هدي إلى هاي كدقو إن دادك الرئيس سومالي لان إيه محايل إلى هداي ديغانكا سلم دو aya shabaha lagu sameeynaa Soomaadu shabahaadii dalka kan lagaga xoreeyay dawladdi macangagaay ee siyaad bare ayay aas aastay ma suurtoodo oo ma geyno in la ku jiraado deegaanada Soomaadu ba shabaha laga sameeynaa ma geyno dowladna ma geyo anaguna ma geyno dowlad hormuud buu ku ahatii araxda lagaga jibinay dawladdi siyaad bare hoggaa ayuu hoggaaminay oo hormuudka aha ma dhacayso in dalka iyaga iyo deegaanka iyaga la yiraahdo shabaha laga sameeynaa kuwa waxa sameeynaa maxay ilaahay meelaha kaaf laga doonay waxaan leenahay wal ilaahay ka baqa Soomaadu waa hoggaankii jabhadii SNM ma noqonayso jabhad dalka ka soo horjeeda hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah ta'ala madaxweynaha iyo jamhuuriyadda iyo dhamaanba een dadka xilkaska ee dawladdan u shaqeynaya insha Allah ta'ala waa u hanbaliyeenaya madaxweynahaana su'aal kaliya kelmad kaliya ayaan oranaya madaxweynaha hantida dalka adkee kuwa qaylinaya kuwa buuqaya kuwa wax sameynaya hantida dalka ay doonayaan inay iska cunaan hantida dalka noo adkee waanu ku dooranay assalaamu alaykum wa rahmatullahi